اوكي مدي. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هاي وناكسن امان شعب وينها الرير قل مدو ماري تشوغان با سادوك تهين اما هادا دقيستين هالكي وحالقا سوى ساري ملايا غري الليسكي قولها وستيرة حكومة دعصو قل مدو مدان سوى الدهرني كبدن وقتي اما كبدن وقتي لو قلت لك علي اما شرعي دستور كدولد قل مدو ودقايي مدد سبحان وقال انا كم مغنين سادوك تهين هوليه مهم كأها لما يستيركا اما يسوكيني دا لما نقيمها كردوان الرير قل مدو تبشوين كأما كردوان شو كده عشري runtii waxaad ogtihiin inay noo soo qabsoomeen ilaahay fadligiisa horo waaweyn oo galmudug ugu jira baal dahab ah. Intaa kadib waxaan soo magacownay xukuumad adag, tayo leh, hufnaan leh, ah runtii labeentii reer galmudug oo aan waxba lagu darayne ay tahay wax cad inay yihiin dadkii ugu habboonaa ama ugu hufnaa ama dhinac walba ugu horreeyay oo magacyadooda iyo aqoontooda aanan halkan sharaxaad badan uga baahnayn. Waa taariikh cusub ayna inay galmudug inaan xibno ama mas-uuliyiin sarsare oo uga maarmi weynay inay galmudug hawlaha muhiimka ah horyaalla ka shaqeeyaan, inay aqbaleen xilal waaweyn hayeen uga soo tageen galmudug inay ka shaqeeyaan. Dhammaan xubnahaas si guud iyo si gaarba ugu mahadcelinaynaa dadkii aan magacownay xubnaha walaha wasiirada cusub ee magacownay kuwa xilka doonayay oo xilka raadinayay oo badna kuwa xilka u baahnaa ayay u badan yihiin ama wada yihiin. Waxaan leenahay waa fursad iyo jaanis ay haystaan ay heleen reer galmudug. Waxaan u rajaynayaa inay shaqadooda iyo wajibaadkooda gutaan oo aan insha allah ku kalsoonahay inay ka soo dhalaali doonaan galmudugna waa cusub bari doono xagga shaqada. Waxaan baarlamaanka ka dalbanaynaa inay sida u dhaqsiyaha badan u meel mariyaan insha allah annagoo og inay duruufo caafimaad iyo cudurro adduunka halakeeyay jiraan soomaaliya soo gaaray, haddana sida ugu suurtagalsan in loo meel mariyo si ay u gutaan howlaha muhiimka ah laga maarmaanka ah shaqooyinkii iyo wixii la qaban lahaa u taagan yihiin in loo meel mariyo. Xukuumadda cusubna waxaan rajaynayaa guul, horumar iyo inay galmudug meeshay ka sugayso iyo hawshay ka sugayso gaarsiiyaan. Ilaahay idinka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.